garaadada laascaanood oo dagaal weerar iyo weerar celis uu ku dhex maray magaalada Muqdisho ayaa ahayd dhacdada ugu saameynta badan ee aan la tibinin toddobaadkii galbaday madax dhaqameed ka tagay magaalada laascaanood oo ka qayb galay caleemasaarka isin dhaqan oo ka dhacayay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay hoosta ku wateen qorshayaal kale oo siyaasadeed iyo aragtiyo isdiidan waxa ay sababtay qarax weyn oo ka dhaca madaxweynaha Soomaaliya hortiisa haddaba muxuu ahaa codsigii ay garaadada laascaanood doonayeen inay u gudbiyaan fiilla Soomaaliya iyo khilaaf xooggan oo qarxay saacadihii lagu guda jiray kulan ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya kaasi oo burburiyay doonistoodii warbixinteenna ayaynu ku falaqaynaynaa waxa ay noqotay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu saameynta badnaa toddobaadkii galbaday kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu casho sharaf u sameeyay madax dhaqameedkii ka soo qayb galay caleemasaarka isim dhaqan oo ka dhacayay magaalada Muqdisho garaadada laascaanood ayaa si gaar ah uga qayb galay kulankaasi waxana ay doonayeen in ay codsiyo la wadaagaan fiilla Soomaaliya kuwaasi oo ay qorshaheeda hore u sii dhisteen kana sii baaraan degeen balse wixii ay filayeen wax ka duwan ayay la kulmeen laba garaad jaamac oo ugu waaweyn simada dhaqanka ah ee magaalada laascaanood ee bariga Sool ayaa markii ay mikrofoonka qaateen bay iskaga horyimeen dagaal siyaasadeed oo xooggan kaasi oo mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliya ay kala safan yihiin garaad jaamac garaad Ismaaciil ayaa waxa uu si weyn ula dhacsanaa siyaasadda madaxweynaha haatan muddada 14 maalmood u dhiman tahay iyo soo noqoshadiisa halka garaad jaamac garaad Calina uu ka rajo dhigay midnimadii Soomaaliya iyo wax wada lahaanshihi oo haatan uu aaminsan yahay inay Soomaalidu tala kale keento garaad jaamac garaad Cali ayaa waxa uu si weyn u taageersanaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo fikir siyaasadeedkiisa iyo qaabka uu wax u wado inkastoo badiba madax dhaqameedkii halkaasi tagay ay Xasan Sheekh Maxamuud la safnaayeen oo si weyn uga soo horjeedeen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland hase yeeshee garaad jaamac garaad Cali ayaa waxa ku midnay qadiyada daaroodnimada iyo taageerada siyaasiyiinta beeshaasi ka soo jeed waxaana ay markii ugu horeysay madashu isu bedeshay mid difaac iyo weerar ah iyada oo qorshayaashii ay doonayeen inay la wadaagaan madaxweynaha Soomaaliya ay meesha ka baxeen garaad jaamac garaad Cali ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dhulka dhigo joojiyona doorashooyinka isku caanashubka ah ee uu ekaysiinayo kuwii Jabuuti ka dhici jiray halka garaad jaamac garaad Ismaaciil uu ka daba qaatay isagoo sheegay inay la dhacsan yihiin qorshaha siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wado iyo doorashada qof iyo codka soo dhaweynayaan waxaana ay noqdeen laba garaad oo isku deegaan ka soo jeeda sidoo kalena wada socday balse iska soo horjeeda oo aragtidoodu ay tahay mid istirsan codsiga ay doonayeen inay la wadaagaan fiilla Soomaaliya ee markii ay xaaladdu halka maraysay burburay ayaa ahaa in Somaliland duulaan lagu qaado sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyo hub iyo sanad military iyagoo garaadadani gudbinayay aragtida ah inay geeyga Somaliland oo dhan iyagu la wareegi karaan kana hortagi karaan aqoonsiga dawladda Israa'iil oo ay Soomaaliya u maaralaadahay lana filayo dawlado kale inay ku soo biiraan waana qorshaha loo carbinayo haatan ciidamada tiradoodu yar tahay kuwaasi oo ay doonayaan mar kale inay isku dayaan deegaanka laascaanood inay ku qabsadaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag inkastoo hore isku dayadaasi ay guul darro uga kulmeen balse waxay sameynayaan isku day kama dambaysa oo ay ku tijaabiyaan qabsashada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waana sababtay u doonayeen garaadadu inay gacan uga helaan fiilla Soomaaliya balse markii ay laba garaad jaamac weerar iyo weerar celis noqdeen ayaa meesha uu ka baxay damacoodii iyo qorshihii ay lahaayeen